kulanka waa warka galabnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararki ugu dambeeyay fadeexad cusub iyo cadeyn cusub ayaa iminka laga helay waaxdan sirdoonka qaranka isla markaasina wiilka adeerka u yahay madaxweyne farmaajo ayaa la sheegayaa inuu qorsheeyay hakintii safaradii madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Sheikh Maxamuud loogu joojiyay baladweyne isla markaasina lagu hakiyay hay'adda NISA ayaa soo baxday cadeymo laga helay in ay joojiso madaxdii safaradii hore isla markaasina 2019 sanadkii lasoo dhaaf haddaba cadeyntan culus ayaa iminka soo baxday warqad uu soo qoray Jiismaan Reexaan ayaa iminka barnaanka la keenay sir culus oo soo gaartay calansida media ayaa tilmaamaysa cidda sida saxda ah u amartay hakinta safarkii madaxweynihii hore ee qaranka ee arrimaha gargaarka ugu socday magaalada baladweyne iyo qaybo kale oo ka mid ah gobollada dalka sida ku cad warqad tixraaceedu yahay xaqa ha-sa-na-kha eber labo toban iyo todoba toban iyo sagaal ku taariikhaysa Noveembar eber sagaal laba kun iyo sagaal iyo tobanka ujeedadeeda ay tahay hakin safar warqadaasi kasoo baxday xafiiska cabdulaahi kulane Jiismaan Reexaan oo adeer u yahay madaxweyne farmaajo madaxa kaalinka NISA waxayna ku socotay taliyaha sirdoonka caasimadda iyadoo ogeysiiska oo ku lahaayeen agaasimaha guud ee NISA iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo cabdulaahi kulanle Jiismaan Reexaan ayaa warqadda ku xusan in iyada la fulinayo amarka madaxda qaranka in la hakiyo safarada madaxweynihii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud isla markaasina ugu socday magaalada baladweyne haddaba warqadda ayaa ku taariikhaysanta ama sida ku qoran warqadda ayaa waxa ay tahay ku taliyaha sirdoonka ama ku socota taliyaha sirdoonka caasimadda og agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasin og wasiirka amniga Master Islaaw og xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedo hakin ayadoo la fulinayo amarka madaxda qaranka waxaa lagu wargelinayaa in berri oo ay taariikhda tahay 10 November 2019 la hakinayo safarka X madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ee ay ugu socdaali doonaan baladweyne waxaa lagu farayaa in aysan diyaaradda qaadi doonin aysan berri ka dhoofi doonin garoonka diyaaradaha Muqdisho tu baladweyne ayaa warbixinta la wariyay waxaana ku saxiixan Cabdulaahi Aadan Kulanle si kastaba ha ahaatee cadeyntaasi ayaa soo baxday isla markaasina iminka soo shaac baxday sidoo kale wararka qaar ayaa waxaa la leeyahay ama ay ogaatay warbaahinta qaar ayaa horey u soo bandhigtay xogo muujinaya isku dayo lagu doonayo dilka madaxdii hore ee qaranka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud taasoo ay maleegayaan hay'adda nabad sugidda ee NISA xoogaga wadaniyiinta Al-Shabaab kuwaasoo si toos ah u hoos taga dowladda Qatar ayaa warbixinta la wariyay si kastaba ha ahaatee cadeyntani lasoo bandhigay ayay dabanjab ku tahay hay'adda nabad sugidda qaranka isla markaasina wiilka uu adeerku yahay madaxweyne farmaajo jagadaas xoogga badan awoodda badan u dhiibay si kastaba ha ahaatee xaaladani ayaa iminka soo ciidbaxday isla markaasina madaxdii hore hadday arkaan aad ugu xanaaqi doona isla markaasina cadeynta iminka lasoo bandhigay ayaa waxay cadeyn u tahay in dowladda nabad iyo nolol ay doonayso madaxdii hore ee qaranka in ay halkaasi ku baabi'iso isla markaasina ay iyadoo adeegsanayso sirdoonka NISA ay kaalmaysanayso dowladdaasi qadarda dhinaca kale gobolka banaadir oo caabuqa 19 ka buufinaya suuqa bakaaraha ugu weyn ee soomaaliya waaxda caafimaadka iyo gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose ee xamar ayaa xalay howlo buufin ah looga hortagayo cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 ka sameeyay qaybo ka mid ah suuqa dalka ugu weyn ee bakaaro magaalada muqdisho gaadiidka gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose ayaa ka qayb qaadanaya howlaha lagu buufinayo iyadoo adeegyada biyo ay ku jiraan sunta disha jeermiska waxaana ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah suuqa bakaaraha isla markaasina aad loo buufiyey gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir axmed xasan iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud cumar cali cabdi ayaa soo kormeeray howlahaasi waaxda caafimaadka iyo gurmadka degdeg ah ee dowladda hoose ee xamar kuwaasi oo fulinaya qorshaha ka hortaga caabuqa 19 oo lagu buufinayo caasimada dalka axmed xasan iimaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegay in horey loo sii buufinayo goobaha muhiimka u ah shacabka isu socodka iyo ganacsiga ku badan haddana lasoo gaaray suuqa bakaaraha oo shacabka muqdisho ay si weyn ugu dukaameystaan waxa uuna xusay in la gaari doono qaybaha kale ee caasimadda si loo sii wado ka hortaga caabuqa 19 islamarkaasina ku faafaya magaalada muqdisho waxa uu hore maamulka gobolka banaadir oo usoo buufiyey qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho si loo xakameeyo cudurka caabuqa 19 ee dalka kusii faafayo islamarkaasina la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka iyo goobaha ganacsi ee gobolka banaadir si loo xakameeyo cudurka faafaha dilaaga islamarkaasina magaalada muqdisho rafaad badan ku hayo si kastaba ha ahaatee dadaalka dowladda hoose ayaa iminka ayaa aad loogu bagay islamarkaasina xilligii habeenka ahi ee bakaaraha uu xiran yahay ayay dhammaan jeermiska dilayaan
isla markaasina subaxii markaa waagu bariyo shacabka Soomaaliyeed ka dugameysanayaan ayaa imin kale leeyahay waa in ay sii badan isla markaasina suuqyada iyo wadooyinka meel kasta ee shacabka Soomaaliyeed isugu iimaanayaan waa in ay buufiyaan naca kale fadhiixad kale qof kasta oo geeriyooda waxa uu geeriyooday inuu dilay cudurka caabuqa 19 qama qof kasta oo qandan ama caado u dhinta magaalada Muqdisho waxaan u aqoonsanahay inuu cudurka caabuqa 19 dilay waxa sidaas ay wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya Mr. Maareya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed Xayir Maareya oo ka hadlay cudurka faafay caabuqa 19 ayaa sheegay in xanuunka uu yahay mid aan la dhayalsan karin isla markaasna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago isla markaasna loo dagaalamo Maareya ayaa tilmaamay in kiisaska cudurka caabuqa 19 maalin kasta ay isu soo tarayaan taasina ay muujinayso halista uu cudurkani ku hayo Soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasii ku daray dawladda federaalka qof kasta oo dhinta maanta ay aqoonsan tahay inuu dilay caabuqa 19 sidoo hadalka u dhigay wasiir Maareya Maxamed Cabdi Xayir Maareya ayaa sababta ku sheegay in dadka dhimanaya maanta ay badankooda u geeriyoodaan cudurka safmareenka ee caabuqa 19 wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in oo qandho oo dhan ay tahay caabuqa 19 isagoona ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan qof kasta oo qandhaysan islamarkaasina ay ka muuqdo qandhada islamarkaasina ay ka fogaadaan wuxuu dhahay qof kasta oo malaria ayaa i hayso cagaarshow buu u dhintay dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhimatay maanta waxay u qaasan tahay inuu dilay caabuqa 19 maadaama uu yahay majority ugu badan ayuu yiri wasiir Maareya isla markaasina qof kasta oo geeriyooda ama malaria ama wax kasta oo geeriyooda dowladda xaggeeda waxa uu ka yahay cudurka caabuqa 19 magaalada Muqdisho oo meesha ugu badan kiisaska caabuqa 19 laga helay ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunsan isla markaasina sheeganaya inay isku arkeen astaamo u eg caabuqa 19 sida qandho qufac kor xanuun iyo urta oo ka maqan kuwaasi oo ay haddana aan tegin goobaha caafimaadka ahay si loogu sameeyo baaritaan guud si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho ayaa inta badan qabuuraha waxaa la arkayaa dad aad u fara badan oo maalin kasta lagu duugo qaarkoodna waxaa la leeyahay qandho caadiya ayay u geeriyoodeen si kastaba ha ahaatee wasiirka waxa uu yiri qof kasta oo u dhinta cudurkani ama si caadiya u dhinta xataa waxa uu qabaa caabuqa 19 dhinaca kale qofkii ugu horreeyey ee degan deegaanada Puntland ugu geeriyooday caabuqa 19 maamulka Puntland waxay xaqiijiyeen in bukaankii ugu horreeyey gudaha Puntland ugu geeriyooday xanuunka caabuqa 19 marxuumka ayaa 21-kii bishan Abriil ku geeriyooday degmada Galdogob ee gobolka Mudug kadib markii laga qaaday dheecaan si loo xaqiijiyo inuu qabo xanuunka caabuqa 19 wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Dr. Jaamac ayaa tilmaamay in nin oday ahi oo looga shakisanyaa caabuqa 19 baaritaankii lagu maqnaa uu geeriyooday hase ahaatee la xaqiijiyey baaris kadib inuu qabo caabuqa 19 sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in tirada dadka laga helay cudurka ee deegaanada Puntland ay iminka gaarayaan 11 ruux balse aysan jirin cid weli wax ka bogsatay oo islamarkaasina uu noqonaya ninkii ugu horreeyey oo iminka geeriyooday dhinaca kale xog xasaasi ah xisbiga madasha qaran oo iska dhaliyay gool siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyay kasoo ifbaxaya madasha xisbiga qaran ee Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqay dib loo dhigay shirweynihii la qorsheynayay in ujeedkiisa uu yahay lixda xisbi ee ku bahoobay madasha ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo siyaasadeed qoraal ka soo baxay madasha oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta ayaa lagu yiri madashu waxay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalka ee ku aadan caabuqa 19 dartood in dib loo dhigay shirweynihii ay isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro hawsha xisbiga ayaa warbixinta lagu yiri inkasta oo la fahmi karo go'aanka madasha maadaama ay adag tahay in xilligaani dad ay meel isugu yimaadaan haddana madasha waxa ay sameeyeen ayaa ah inay iska dhaliyeen gool siyaasadeed oo utareeto ah iyadoo ah wixii ku eedeysay dowladda ee ku dhaqaaqday iminka ayaga qoraal ka soo baxay madasha 4 Abriil ayaa lagu yiri doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ku dhacdaa xilligii loo asteeyey waana inaysan dhicin wax muddo kordhin ahi doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah kuna dhaca 3-4 ayaa lagu yiri haddaba madasha ayaa akhirtay in xaalad jirta darteed ay ka dhalan karto caabuqa 19 aynan shir qaban karin maxaa diidaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyana sidaas oo kale ay dib u dhigto doorashadeeda dalka isla markaasina gabi ahaanba dib ay u dhigaan baarlamaanka iyo kursiga madaxweyne farmaajo inkastoo weli waqti uu jiro lagana yaabo in ka hor xilligaani doorashada laga gudbo xaaladda caabuqa 19 haddana uma muuqato sidaasi sababtoo ah muddo xileedkii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka hartay 6 bilood oo keliya isla markaasina xaaladda caabuqa 19 ee Soomaaliya waa mid hadda un bilowday isla markaasina ku cusub biyiga Soomaaliya
haddii madasha ku adkaysan lahaayeen in wax kasta oo dhaca ay qasab tahay in doorasho waqtigeeda lagu qabto, waxay fureen albaabkii ay dowladda dib ugu dhigi lahaayeen doorashada haddiiba ay sidaasi damacsanaayeen markii horeba. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ayaga shirkoodii ay dib u dhigeen, maxaa diidaya in dowladdii federaalka Soomaaliya sidaa oo kale ay sameyso? Albaabka fursadaasi ayaga ayaa u ballaqay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dadka qaar ayaa rumaysan in hoggaanka madasha isku raaci waayeen inay hal xubin ama hal xisbi ay noqdaan, sidaa daraaddeedna ay ayaga xitaa caabuqa 19 ka dhex heleen fursad ay sheekada hal xisbi ku damiyaan, isla markaasina ay sababtay inay dib u dhigaan inay hal xisbi doortaan. Hase yeeshee, haddii aysan madasha qoraal soo saarin oo ay sheekada ay si hoose u damin lahaayeen, ma jiri lahayn cid wax iska weydiisa shirkooda, waayo waxaaba yaraa dadka xusuusta ama ka warhaya waqtiga, waxayna la sugi karaan xaaladda ku habboon, ayaa warbixinta lagu yidhi. Qoraalka madasha ayaa u muuqda mid lagu soo degdegay oo aan siyaasad ahaan laga fiirsan, si la mid ahi qoraalka 4 April oo dalka caabuqa 19 bilan uun ka yahay, dadkuna walaac qabaan ay la soo boodeen doorasho, taas oo ay dadka qaar u muujisay inay yihiin dad kursi uun u cadyahay oo aan wax kale ka fikiraynin, ayaa warbixinta lagu yidhi. Si kastaba ahaatee, xisbiga madasha qaran ayaa gool siyaasadeed iska dhaliyay, isla markaasina albaabka u furay in wax kasta dib loo dhigi karo, maadaama shirkoodii xisbi ahaan oo aada u taryar ay dib u dhigeen. Maxaa diidaya in dowladdii federaalka Soomaaliya oo baarlamaan leh, xisbiga madaxweyne farmaajo leh, in dib loo dhigo? Si kastaba ahaatee, 6 bil ayaa ka harsan doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasna ay macquul ay tahay in dib loo dhigo, isla markaasina marmarsi looga keeno caabuqa 19, sida ay xisbiga madasha qaranba sheegeen. Caabuqa 19 dartiis aan shir la iskugu imaan karin, albaab siyaasadeed ayay fureen, isla markaasina gool otoreeta ah ay iska dhaliyeen xisbiga madasha qaran.